nabadgelyo korkaaga ha ahaato ku soo dhawow barashada xisaabta daawada magacaygu waa Shiine Gestir waxaan maalmahan ku guda jirnaa xisaabta loo yaqaano trigonometry waa laan ka mid ah laamaha xisaabta taasoo falanqaysa xiriirka ka dhaxeeya dhinacyada iyo xaglaha saddex xaglada daawade videogan laba video oo ka horeeyay waxaan ku soo baranay sida loo soo helo dhinacyada saddex xagal kala xagasha quman markii lagu siiyo xaglihiisa fiiqan cabirkooda waxaan kaloo ku soo baranay magacyada dhinacyada caawana waxaan videogan ku baranaynaa sida loo soo helo xaglaha waxaa kaloo muhiim ah daawade inaan isla fahanno oon dhammaantiin ognahay the sum of interior angles of a triangle is 180 degrees wadarta guud ee xaglaha saddex xagalada waa 180 degree xagashan iyo xagashan iyo xagashan markii la isku daro waa 180 degree intaasi waa muhiim inaan isla fahno daawade videogan laba video oo ka horeeyay waxaan sidoo kale ku soo baranay hal magac oo inoo soo koobaya saddexda qaacido ay leedahay xisaabta trigonometry-ga magaca dhawaaqiisu wuxuu leeyahay SOHCAHTOA waxaan u soo gaabinay ama loo soo gaabiyey waxay u taagan tahay sinus in lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka marka waxaad ku soo xusanaysaa s-tan iyo o-dan iyo h-tan oo isku akhridid oo dhawaaqeedu yahay kahna waxaa loo soo gaabiyey cos in lagu helo adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse towana waxaa loo soo gaabiyey tangent in lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyey adjacent-ga daawade haddii aad u baahan tahay inaad fahantid saddexdan qaacido sida loo isticmaalo waxaan kugula talin lahaa inaad daawatid labadii video ee videogan ka horeeyay waxaan u guda gelaynaa marka tusaalaheena koowaad waxaana la yiraahday find angle x waa ka angle x haye markii aad rabtid inaad soo heshid angle-ka lagu diray waxaa muhiim ah inaad taqaanid dhinacyada aad haysatid cabirkooda magacyadooda si aad u soo saartid qaacidada aad ku xalinaysid xisaabtan ku hortaala waa xagasha la ii diray dariskeeda ayaan haystaa 3.66 dhinacan dariska la ah xagasha la ii diray magaciisu waa adjacent waxaan kaloo haystaa dhinaca ugu dheer saddex xagal kale xagasha quman kaasoo ka soo horjeeda xagasha quman ee cabirkeedu yahay 90 degree oo magaciisa la yiraahdo hypotenuse lana siiyo xarafka h marka la baranayo xisaabta trigonometry-ga intaas waan isla fahnay waxaan haysanaa a iyo h saddexdii qaacido mideeba a iyo h ku jirta magacii ayaa halkan kusoo qoraysaa SOHCAHTOA waa oo u taagan sinus in lagu helo opposite-ka loo qaybiyo hypotenuse-ka oo u taagan cosine in lagu helo adjacent-ga loo qaybiyo hypotenuse-ka towa oo u taagan tangent in lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyo adjacent-ga dhaysa haye a iyo h saddexdan mideebu ku jira dabcan wuxuu ku jiraa midkan oo ah cos in lagu helo adjacent loo qaybiyo hypotenuse saddexda qaacidada isticmaalaysa mid ka mid ka ah waxa weeyaan waa cos waxaad oranaysaa marka cos waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse haye markaasaa waxaad orani cos xagasha aan raadinayo ah x waxay la mid tahay adjacent maxaan haystaa 3.66 oo loo qaybiyey hypotenuse-na maxaan haystaa 5 si aan x u soo helo oo ah xagasha aan raadinayo waxaad dhahaysaa x ay adigu halkan ii imo x-ta halkan keenaysaa waxaad oranaysaa marka cos oo minus hal ku laba jibaaran oo lagu dhuftay 3.66
loo qaybiyey 5 markii aad halkaa joogtid ayaa waxaad tegaysaa calculatorka soo qaadanaysaa waxaad aadaysaa functionkaad aadaysaa functionka trigonometry waaka waxaad dhahaysaa sin minus hal taa uma baahniy waxaan u baahanahay cosine oo minus hal kula wajbaaran oo inverse ah taas ayaan ku dhufanayaa markaasaan furayaa qaamuuska waxaan furayaa qowska oo waxaan dhahayaa 3.66 loo qaybiyey hypotenuse-ka aan haysto 5 kadib aan kusoo xirayaa qowska markaasaan dhahayaa equal waxay la mid tahay 42.9 degree x oo u taagan xagashan aan raadinayo waxay la mid tahay xagashu 42.9 degree saas ayaa waxaa kusoo heshay x oo ahaa dhinaca aan raadinayo bal haddii aad rabtid inaad hubisid xisaabtan inay sax tahay sideeba u hubinaysaa waxaad u hubinaysaa oo aad og tahay saddexdan xaglood markii la isku daro inay cabirkoodu uu yahay 180 degree xagasha qumanna waxaad og tahay inuu yahay cabirkeedu 90 degree waa hagaag hadda waxaad haysataa xagashan oo ah 90 degree iyo xagashan oo ah 42.9 degree waxaa kugu dhiman markaa inaad xagashan aad soo heshid haye haddaad xagashan soo heshid oo xagashan ku dartid xagashan oo xagashan kalena kusii dartid oo 180 kusoo baxdo xisaabtaadu way saxsan tahay bal xagashan aan raadin oo ah x aan kasoo qaadno x waxay la mid tahay waad dhahaysaa 180 oo ah wadarta guud ee xaglaha oo laga jaray 90 degree oo ah xagasha quman oo laga jaray 42.9 degree oo ah xagasha aan hadda aan soo helnay intaa markaad kala jirtid waxay noo soo baxaysaa cabirka xagashan calculator soo qaad marka 180 degree laga jaray 90 oo laga sii jaray 42.9 degree waa imisa waa 47 waxaad dhahaysaa marka x waxay la mid tahay 47.1 degree haddii aad markaas ku dartid xagashan oo soo heshay 47.1 degree iyo 90 degree oo taqaanid mar walba oo lagu daray 42.9 degree oo ah xagashan waa inay soo baxdo 180 degree oo ah wadarta guud ee xaglaha marka xisaabtaadu waa perfect way saxsan tahay bal aan isku darno marka waxaan isku daraynaa 90 degree ka bilow haye oo lagu daray 42.9 degree oo markii hore soo helnay oo lagu daray 47.1 degree oo ah xagashi dambe oo soo helnay waa inay 180 noo soo baxdaa waa 180 degree marka xisaabtii aad soo sameysay way ku saxsan tahay 100% haye aan u gudubno tusaalaheena labaad sidoo kale waxaa lagu yiraahdaa waxa soo heshaa x xagasha x soo hel baa lagu yiri waxaad dhahaysaa waa yahay xagasha x la idira halkan ay ku taalaaye labada dhinacan haysto magacyadood waxaad dhahaysaa xagasha la idira dhinaca ka soo horjeeda waxaa la yiraahdaa magaciisa waa opposite af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa lid haye xagasha dhinaca dariska la ahna waan haystaayo waa 4 waxaa la yiraahdaa magaciisa adjacent haye o iyo a baan haystaaye saddexdii qaacido midee baan isticmaalaa magacii baad soo qaadan marka soo haye ka haye towa haye o iyo a saddexdan midee bay ku jirtaa dabcan waxay ku jirtaa towa waxay u taagan tahay tangent in lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyo adjacent-ga haye tangent waxaa lagu helaa opposite loo qaybiyo adjacent haye tangent oo ah xagashan aan raadinayna x waxay la mid tahay opposite-ka maxaan haysanaa opposite-ka xagashan ku ah waa 9 haye loo qaybiyey adjacent-ga oo aan haysano 4
sidii oo kale ayaa waxaad sameeyni saad x u soo heshid x baad dhihi x waxay la mid tahay tangent oo minus hal ku jibaaran oo lagu dhuftay 9 loo qaybiyey 4 9 waxay noogu taagan tahay opposite-ka 4 waxay noogu taagan tahay xagasha dariskeeda oo ah adjacent markay halka joogtid waxaad xisaabtaadan ku xalin kartaa oo kali ah calculator-kaaga calculator soo qaad markaas waxaad tagaysaa function-ki waa ka tangent oo minus hal ku laba jibaaran ayaad dhahaysaa ku dhufo haye qowska fur 9 loo qaybiyey 4 qowska ii xid lamidka ii taabo waxa soo baxday 66 degree haye x oo inoogu taagan angalka ama xagasha aan raadinayno cabirkeedu waa 66 degree haddaad rabtid inaad hubisidna waxaad samayn kartaa sidii aan tii hore usoo hubinay ayaad u hubin kartaa bal aan u gudubno anagoo waqti ka faa'iideysanayna tusaalaheena ugu dambeeya waxaan yiraahdaa sidoo kale find angle x soo hela angalka x angalka la ii diray bad calaamadeynaysa waa ka haye dhinacyada aad haysatid ayaad dhahaysaa magacyadooda waa inaan soo helaa si aan u xaliyo haye waxaad oranaysaa waxaan haystaa dhinaca ka soo horjeeda xagasha la ii diray 4 magaciisu waa opposite waxaan ku qorayaa o waxaan kaloo haystaa dhinaca ugu dheer saddex xagal kale xagasha quman kaasoo ka soo horjeeda xagasha quman oo magaciisa la yiraahdo hypotenuse oo la siiyo xarafka h waxaa luqadeena hooyo lagu yiraahdaa dhinacan shakaal marka waxaad haystaa o iyo h magacii baad soo qaadani marka soo ka towa o iyo h baad haystaa qaacidada isticmaalaysaa marka saddexdii qaacido dabcan o iyo h waxay ku jirtaa soh u taagan in sinus lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyo hypotenuse-ka haye sinus x waxay la mid tahay opposite-ka maxaan haysanaa xagasha aan raadinayna kasoo jeedkeed maxaan haysanaa 4 haye 4 loo qaybiyo hypotenuse-ka maxaan haysanaa 9.8 x oo ah xagasha aan raadinayno ayaa soo bixinayna x waxay la mid tahay dhahaysaa sin minus hal ku jibaaran oo lagu dhuftay 4 loo qaybiyey 9.8 halka markaad joogtid waxaan isticmaalaynaa calculator-keena soo qaad marka waxaan tagnaa function-ka waxaan imaanaa sin baan dhahaynaa markaasaan qowskii furaynaa waxaan dhahaynaa 4 oo ah opposite-kii oo loo qaybiyey 9.8 kadib baad qowska xidhisaa kadib baad dhahaysaa equal waxay noo soo baxday inay tahay 24 degree x oo ah xagasha aan raadinayna waxay la mid tahay 24 degree daawade waxaan kugu soo gabagabeynayaa xisaabi waa practice haddaad practice badan samaysid waxaad ku noqonaysaa xariif inta aan video la mid ah ku kulmi doonana waxaan kuusii dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi